dawladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga codsatay qaramada midoobay in dalka Eritrea laga qaado cunaqabateynta saaran saacada kadib markii hoggaamiyaasha labadaasi dal ay saxiixeen is afgarad lagu soo afjarayo xaaladii colaadeed ee dalalkooda u dhexaysay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, oo ka laabtay booqashadii taariikhiga ahayd oo Isniintii ku tegay dalka Eritrea, ayaa waxa uu codsiga arrintan hor dhigay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee codsiga noocaasi oo kale ayay tahay inuu ka doodo oo uu meel mariyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Golahaasi oo Eritrea cunaqabateyn ku soo rogay 2009kii kadib markii dalalka dariska la ee bariga Afrika ay ku eedeeyeen in dalkaasi uu taageero maleeshiyad Islaamiya ah oo gobolka ka dagaalama. Dowladda uu fadhigeedu yahay magaalada Asmara markasta waxa ay diidi jirtay eedaha loo soo jeediyey. Codsigan loo gudbiyey xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayay u badan tahay in golaha ammaanku uu taageeri doono, halkaasi oo Itoobiya ay ka tahay xubin aan joogto ahayn. Sucaad Maxamed Qowdhan, Televishinka Caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.